taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Bakool, Cabdulaahi Xasan Qadaafi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi, gaar ahaan degmada Xudur, waxaana uu sheegay in Xudur loo sameynayo booseejo gaar ah oo laga raaco mootooyinka, sidoo kalena waxa uu baaq u diray darawallada gaadiidka mootooyinka. بسم الله الرحمن الرحيم شرعي او اسنين تايتي ولي شر جرائي اللي قوبدا شر اولي انكو هذلاي ارماء امنيقا مغالدا حضر حفيسك مامولك الدقمدا حضر ارماء اصولي انكو هذلاي امنيقا لينيقا امنيقا جيو لحسقادي اردي ان سيدي امنيقا مغالدا حضر لين سوفدي yashir jiraad wali leen qowday ee xafiiska ee degmada Xudur ee halkaas wali ku baahay go'aamo oo arday ee iska afgordi in magaalada Xudur leen soo bi boosta jooyin oo arday ee mootooyinka ku roraw madiyo ku baxayaan arday ee magaalada Xudur ku baxayaan waan an baxayaan tuulooyinka ka hareereysan magaalada Xudur boosta jooyinkaas oo afar ee ya wariyey calaamadeey ha in arday ee ku qaado dadka magaalada Xudur ku baahay tuulooyinka baaw lama boosta jooreeyey ku weelay ha arday ee geeda dheerka stationka iyo ee mutafaawlatiyo ee boostaajada ee aboore iyo boostaajada arday ee madawaraaba ee bootooyinka baahayaan lama boosta jooreeyey iska sheenay arday geeda dheerka oo saldhiga buliiska iyo indhahooy erday ee mutafaaw indhahooy ee boostaajada kala wareeri ku weeray arday ee meel la raaw arday ee danooyinka ee awl hore boostaajada arday bay dhawaahay jirtay jidki weejid afkishay meel boostaajada arday ee awl waxa jirtay arday ee danooyinka boostaajada kala wareeri ku weeray arday ee gagaaba gagaab weyn ee la raa boostaajada arday moorgaabi arday ee mootooyinka ku baxayaan ee mootooyinkaas wari qaadayna dadka shacabka ah wari jeeyayna arday ee meelaha arday ee tuulooyinka oo arday ee dhowa magaalada geesi jeeyay saas daraadii wari hal naga amaanaha laga marmaan naqatay in magaaladii dhatay ee arday ee boostaajada hal meel ay naqata baaburti iyo arday ee mootooyinkii ee walaay dhanba fiyaaray leey in iyo arday ee dad surimu meel ka shal wareegdo la shal qaadinay la waay saadaraadiya weel gordaa in boosto ajeenkaas arday in la soo biyo mootooyinkaas meel isku baxaan maxamed abdi biri yahay raadiyaha ee telefishinka city